waan mahadnaqayaa runtii guddidii xilkaska ahayd ee ay noo xil saarnay inay noo soo eegaan xeer hoosaadka iyagoo midoo midaysan noo soo noqday. arrintaasi golaha ay farax gelinaysaa. si gaar aan ugu mahadnaqayaa guddida xildhibaanadu kulli aragtiyo kala duwan bay halkan kaga hadleen oo ku saabsan xeer hoosaadka. ani waxaan aaminsanahay hore waa laynoogu qeybiyey xeer hoosaadkii hore, kii wax lagu soo dareen waa laynoo keenay. rag badan oo akhriyey waa laga yaabaa in waxa ku jira iyo waxa lagu soo kordhiyay ay garan karaan. marka waa muhiim in la akhriyo, laga doodo, wixiioo tafatiran aynu ansixinno mudane guddoomiye. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.